yahay halkan waa shabakada wararka ciyaaraha waxaanu maalin kasta idiin soo gudbinnaa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha iyadoo si gaar aanu diiradda u saarno sheekooyinka ugu xiisaha badan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda qaaradda yurub oo bishan janaayo xiise gaara leh haddaba barnaamijkan waxaanu si gaara diiradda ugu saari doonnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee warbaahinta caalamku ay ka qorayeen suuqa kala iibsiga heshiisyada dhacay heshiisyada lagu dhow yahay iyo kuwa kooxuhu ay ku fashilmeen waxaanu si gaara diiradda u sii saari doonnaa oon dul istaagi doonaa kooxaha horyaalka ingiriiska iyadoo mid mid wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray aanu idinkugu soo gudbin doonno haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar shabakada wararka ciyaaraha adigoo qaybta hoose ee faallada ama commentiga inuugu reebi doono aragtidaada wararkaanu suuqa idinkaga soo gudbinay sidoo kale la wadaag asxaabtaada adigoo sheergaraynaya wararka suuqa ee kooxda arsenal kooxda kubadda cagta ee arsenal ee ka ciyaarta horyaalka dalka ingiriiska ayaa ku dhow saxiixa laacibka barcelona denis suarez kadib wadahadallo horumar laga sameeyey shabakada mirir ayaa qoraysa in gunners ay doonaysay xidigan in si amaaha ay ku hesho laakiin hadda waxay u muuqataa in arsenal iyo barcelona ay isku soo dhowaanayaan iyadoo laga yaabo in heshiis amaaha lagu siiyo inta ka harsan xilli ciyaareedkan kadibna ay fursad u haysato gunnerska in laacibkan ay iibsato haddii ay ka hesho adeegiisa unai imri waxa uu taageero weyn u yahay xidigan reer sbain isagoo soo maamulayay waqtigiisii kooxda sifil arsenal waxay hadda u muuqataa in ay ku dhowdahay laacibkan iyadoo laga yaabo toddobaadka soo aadan in heshiiskiisa la dhammeeyo dhinaca kale unai imri ayaa markan arkay laacibka kooxda leeds united waxa uu diyaarinayaa in si toosa wadahadal leeds uula galo isagoo ka doonaya jack kelleg football insider ayaa sheegaysa in arsenal ay rajaynayso inay ku garacdo tottenham liverpool iyo manchester city oo dhammaan wada xiiseynaya tayada iyo adeega 18 jirkan leeds united diyaar uma aha in wax munaaqasho ama wadahadala oo heshiis cusuba ay ka gasho kaleg inta uu ka dhammaanayo xilli ciyaareedkan taas oo ka dhigan in kooxda ay doonayso in beeca lagu heli kara xidigan ay kordhiso arsenal waxay diyaar u tahay kooxda championshipka ay weydaarato ama siiso ciyaartooyda da'da yar ee kooxdaas mid ka mid a si ay u hesho tayada jack kelleg xaaladda james rodriguez ee doonista gunners arsenal waxay dhiirigelin ka helaysaa u dhaqaaqidada james rodriguez kubad sameeyaan sida amaahda bayern munich ugu cayaara islamarkaana milkiyadiisu ay leedahay kooxda real madrid ayaa hadda u muuqanaya in uu ku soo socdo magaalada london jarida evening standard ayaa qortay in arsenal ay xidigan 7 jirka ah laga yaabo in bishan heshiiskiisa ay dhammayso sida loo malaynayo james rodriguez waxa uu beddel u noqon doonaa masuud mustafa ozel oo u muuqda inuu kasii baxaya albaabka imaaraatis ozel waxaa sii kordhaya sheekooyinka la xiriirinaya inuu ka baxayo kooxda arsenal iyadoo hadda la tilmaamayo wakiilkiisa in wadahadal uu la geli doono kooxda inter milan laaxibkan jarmalka ayaa arsenal ka qaata 750,000 iyadoo gunnerska lacagahaasi ay doonayso in dhowr ciyaartooy ay soo iibsato islamarkaana mushaaraad ay ku siiso sidoo kale lacagaha ay ka hesho arsenal waxay doonaysaa in suuqa ay ku gasho ciyaartooy cusubna kooxda ay ku keento sheekadii bebe ee suuqa arsenal oo ku dhow in ay soo dhammaanayso madaxweynaha kooxda liil gerard lopez ninka lagu magacaabo shirkiisa jaraa'id ee shalagalab waxa uu si cad ugu sheegay in nicolas bebe uusan ka tegi doonin bishan janaayo kooxda liil bebe si culus ayaa loola xiriirinayaa arsenal iyadoo haatan wararka xanta ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in kooxda liil ay dul dhigtay lacaga gaaraya 80 million haddii arsenal ay daacad ka tahay doonista laacibkan laakiin lopez oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay laacibka 13 gool liigwanka hadda ka dhaliyay xilli ciyaareedkan in bishan janaayo uusan bixi doonin haba ahaatee marka xilli ciyaareedka uu dhammaado in kooxda uu ka tago macalin unai imri ayaa baahi badan u qaba in uu helo xidiga garbaha ka cayaara kuwaas oo uu doonayo inuu ku xoojiyo weerarkiisa kooxda wararka suuqa ee kooxda chelsea chelsea waxay heshiis la gaartay dhiggeeda juventus kaas oo ku aadan xidiga reer argentin ee gonzalo higuain waxaa laysku waafaqay in heshiis amaaha uu xidigan ku yimaado garoonka stamford bridge ay ku cayaarta kooxda blues iyadoo kooxda chelsea dooq loo siinayo in hal san oo dheeraad ay sii haysato laaxibkan 30 jirkan ayaa soo afjari doona waqtigiisa amaahda uu kula joogo kooxda ac milan iyadoo taa beddelkeeda haddana uu soo wareegayay horyaalka ingiriiska jenerio katuso kooxdiisa waxaysan weli ka quusan doonisteeda laacibka boland ee betek kaas oo beddel u noqonaya gonzalo higuain gonzalo higuain waxa uu mar kale ku farxi doonaa inuu ka hoos ciyaaro tababarihiisii hore ee mauricio zari kaasoo hadda wada nadiga bluuska chelsea
waxna laga yaaba in isfaham fiican kooxda uu ka helo maadaama tobran uu si weyn u aaminsan yahay tayada uu leeyahay laacibka reer Argentina. Kooxda La Liga ayaa diyaar u ah in ay heesho saxiixa William, kaasoo si weyn ay u baadigoobayso, laakiin Blueska waxay diiday 65 milyan oo laacibka reer Brazil laga soo bandhigay. Daily Mail waxay sheegaysaa in Barcelona ay hadda diyaar u tahay 100 milyan oo kaash ah oo lagu daray laacibka reer Brazil ee Malcolm si u soo qaadato isla bishan William. Booqdo weeryahankeedii hore ee Malcolm ayaa u muuqda in gabi ahaanba uu ku fashilmay naadiga La Liga ka ciyaarta ee Barcelona maadaama boos joogta uu ka waayay. Chelsea waxaa laga yaabaa in hadda ay tixgeliso dalabkaasi ku aadan lacagaha sifraha badan iyo Malcolm maadaama Blueska qudheeda ay u muuqato in ay helayso beddelka William. Aabaha dhalay Leon Bailey wuxuu leeyahay Chelsea weli waxay xiiseynaysaa laacibka Bayer Leverkusen garabka weerarka kaga ciyaara ee Bailey. Chelsea waxaa si culus loola xiriirinayaa 21 jirkan garbaha iyo weerarka tooska ka ciyaari kara, laakiin adiga Bundesliga ayaa gabi ahaanba hoos u dhigtay heshiis kasta oo lagu heli kara laacibkan. Aabaha dhalay wiilkan ayaa tilmaamay in kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan ay xiiseynayaan laacibkan lagu qiimeeyaa 14 milyan. Chelsea weeriyahankeeda Alvaro Morata isna waxa uu go'aansaday in gabi ahaanba uu isaga tago garoonka Stamford Bridge, iyadoo la soo wariyay in uu doorto naadiga Atletico Madrid. Haddii uu yimaado Gonzalo Higuain, waxay u muuqataa in gabi ahaanba Chelsea ay ka maaratay Alvaro Morata oo sidii la rabay kooxdan kaga soo bixin, maadaama lacago 70 milyan ah ay kooxda horey ugu soo iibsatay iyadoo adeegii ay ka filaysaysan ka helin. Alvaro Morata si uu soo celiyo waxtarkiisa iyo ciyaarihiisa fiicnaa, waxa uu doonayaa heshiis amaaha in inta kaarsan xilareedka uu ugu tago naadiga Atletico Madrid, iyadoo kadib Chelsea ay go'aan ka gaari doonto in xidigan ay iibiso. In kale sida uu tilmaamay wariyaha Fabrizio Romano oo si gaara sheekadan ula socda. Wararka ugu dambeeya suuqa ee Manchester United diyaan u eegno. Naadiga Manchester United waxay si gaar ah u xiiseynaysaa inay hesho ciyaartoy garbaha weerarka ka ciyaarta, waxaana maalmihii ugu dambeeyay si weyn loola xiriirinayay Yanni Carrasco iyo xiddiga reer Turki ee lagu magacaabo Anda. Xaaska Carrasco oo la hadashay RTBF waxay sheegtay in Old Trafford naadiga ku ciyaarta ay ciise u qabto adeega laacibka Belgium. ESPN yana waxay qoraysaa in Red Devils ay hadda tartan culus u galeyso helitaanka laacibka Turkiga ee Anda, kaas oo kooxo badan ay xiiseynayaan. Xiddiga Turkishka waxaa lagu qiimeeyaa 100 milyan oo lacagta euro oo dhiganta 44.3 milyan oo lacagta pound-ka, waxaana uu hadda ka tirsan yahay kooxda AS Roma oo laga yaabo in dhibaatooyin dhaqaale ay qabto awgeed lacagkan inay iibiyaan. Manchester United markaas waxay u muuqan doontaa inay ilaawi doonto Carrasco, maadaama hal ciyaaryahan oo tayo leh oo xagga weerarka garabka ka ciyaara ay doonayso kooxda in lagu soo kordhiyo. Haddii saxiixa Anda ay heshana, waxay noqon doontaa garabka bidix ee weerarka Manchester United ay si weyn kaga duulaan tagto. Sidoo kale kooxda Manchester United waxaa si weyn loola xiriirinayaa 14 jirkan adiga Tramozo oo ciyaara wiilka lagu magacaabo Isaac Heysen Aroyen. Wararkii ugu dambeeyay warbaahintii qoriyeen Red Devils-ka waxay tilmaamaysaa in heshiiska haddaba ay sii gaartay, iyadoo Norway wararka ka soo baxayna ay sheegayaan Manchester United in maalmaha soo aadan wiilkan da'da yar heshiiskiisa ay dhamayn doonto. Liverpool iyo Everton ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya wiilkan da'da yar, balse Manchester United ayaa horumarka sameysay wadahadaladii kula jirtay Tramozo, iyadoo labada kooxood heshiis hordhaca ay gaareen laakiin weli lama faahfaahin. Isla wararka Manchester United ku guda jirnaaye, laacibka garabka midiga daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona Nelson Semedo ayaa hadda soo galay raadeerka kooxda, iyadoo beddel uu noqon doono xiddiga muddada dheer kooxdan u soo ciyaaraya Antonio Valencia. Heshiiska Nelson Semedo ee Barcelona waxa uu dhacayaa 18 bilood kadib, waxaana wararka ay tilmaamayaan Barcelona in ay doorbideyso xiddigan booska joogtadankiisan kooxda inuu iska baxo. 25 jirkan ayaa booska joogtada waxaa kaga jira Sergio Roberto oo bandhig wanaagsan garoomada ka sameynaya. Manchester United waxay doonaysaa in lacago qiimo hoose ay ku hesho ciyaaryahankan maadaama heshiiskiisa waqtiga u dhacay uu dhow yahay. Barcelona 30.5 milyan oo lacagta yuro ay ku soo iibsatay xiddigan, laakiin waxa uu ku fashilmay in boos joogta uu ka helo kooxda Barcelona. Blugrana waxay raadinaysaa saxiix laba daafac oo cusub kooxda ay ku soo darto, waxaana ka mid ah Frank De Jong iyo Matias De Ligt oo ah laba ciyaaryahan oo si weyn adiga ay u doonayso. Sidoo kale Barcelona Adrian Rabiot ayay si weyn u doonaysaa kooxaha badan Ingiriiska ay kula loolamayaan.
wararkii ugu dambeeyay suuqa kooxda hoggaaminaysa horyaalka ingiriiska ee liverpool haddaan markan eegno nadiga rediska waxaa haysta dhibaatooyin dhanka daafaca ah maadaama dhaawacay ka noqdeen xidiga muhiima oo kooxda lafdhabar u aha si weyn waxaa loola xiriirinayaa ciyaartooy dhowr oo xagga daafaca ka cayaara sidoo kale waxaa jira saxiiyo qad ka dhexeeya weerarkoo nadiga ay doonayso Paris Saint-Germain xidigada reer faransa adrien rabiot ayaa markan soo galay doorka doonista kooxda liverpool xidigan waxa uu noqon doonaa marka uu dhammaado xilciraadkan mid fasaxa laakiin PSG waxaa laga yaabaa in isla bishan janaayo ay ogolaato in xidiga nadiga ay ka dirto maxalin Jurgen Klopp ayaa doonaya in qadkiisa dhexe uu adkeeyo iyadoo ciyaartooy badan oo qad dhaxaala la xiriirinayo balse adrien rabiot ayaa noqon kara saxiixii kooxda wax badan kusoo kordhiya maadaama uu leeyahay tayo iyo fisicalka premier leagua sidoo kale xidiga garabka ka cayaara ee james forrester ayaa si weyn loola xiriirinayaa kooxda liverpool waxaana lacabkan lagu qiimeeyaa 8 million oo lacagta baunka ah xiriirka macal brendan rodgers iyo liverpool oo wanaagsan darteed waxaa laga yaabaa lacabkan celtic u cayaara in uu kusoo biiro kooxda liverpool maadaama kooxa kale oo horyaalka ingiriiska ka dhisan ay xiisanayaan weriyaanka jarmalka ee tima wana ayaa isna lala xiriirinayaa in nadiga liverpool ay baacsanayso haddii uu yimaadana waxay noqonaysaa in tartan adag oo dhanka weerarka uu la geli doono roberto farmino liverpool waxay u baahan tahay weeriyaan ay la tartan siiso roberto farmino oo haddii uu dhaacmo kooxda aysan haysan ciyaaryahan kale ee weerarka ka ciyaara kaasoo tayo badan